وحي قدو انت ايدي ور ابي لي لك ايدي ابي ماستو انا ابل انا ايدي وافرق عيدي هوري اي عيدا او اي كو ايدي سو ديغانك دارو سلام وانا دبيعة نرش الدنيا كمانان ددوينا او اي قيبك تهي قبدا اسوغنو جرا رقي يدومر ايا ساكي او عيد تغي ديغانك دلحيسك دارو سلام اي قبل كبنادر داتكن ايا او هورين سلاد عيدو كو اوغي مسالاها ديغانك kuwaasi oo si weyn ugu dabaal degay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga markii salaada ay soo idlaatay ayaa Shabeelle waxa mikrofoonka ay la dhex qaaday bulshadii halkaasii isugu timid waxaan u soo ciidnaanay caruurta ee familka dhamaan masallaha Dar es Salaam aad aan ugu faraxsanahay in maalin qabow oo xal noo roobneed aan ku soo aad ciideena alxamdulillaah amaash sodanka maalinta soo wadnaa Allah naga aqbalo walla ciidan waxay duwanta kulli family dhamaan soo raacnay ee wal qayb kamid aan soo raac jirnay marka kulli waa dhameystiranaanay dareenka waa aad u fiican yahay masha Allah ummad islaam badan asku maaday aad aan u faraxsanahay ciid kasta waxa ku soo tikana Dar es Salaam waa deganahay ummad islaam kan waxa leena ciid wanaagsan kulligan Dar es Salaam dad badan asku maana qalqi badan asku maana meel kale masajida la tagaa laakiin meesha barxad weyn ku taalo oo ummad dhan isku imaanayaan barxadda darteeda dadka soo aadayaan inkasta waxaan Dar es Salaam deganahay laakiin family magaalada inta ka doonaan soo wada inta keenay si ay ummada islaam kulli ciidan insha Allah maanta waxaan ku soo ciidistay Dar es Salaam waxaan uga imaaday degmada Daaneele aad aad ayaan faraxsanahay maanta inaan ku soo ciidisto degmada Dar es Salaam saasay taana wallahi maashaan soo dhaweyn badan taal waxaan la qaybsanayaa dhamaan familkiga waxaan leeyahay kula caamiyo waan tubi qeyr waxaan ka soo ciidaystay degmada Hiliwa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciida iyo sida ay u socoto iyo ramadaankii sida uu noogu soo dhamaaday ee aad iyo aad u quruxda badneed ee cibaadadii Allah na faray aan u soo gudanay maantana aan halkan ku qaadanay salaadii ciida iyadoo ay isugu yimaadeen bulsho aad u weyn oo kala duwan oo deegaanada kala duwan ee gobolka Banaadir ka kala yimid aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Dar es Salaam ka soo ciideystay isla xafadeen nasiiba u yeeshay isla xafada degana inaan ku ciido marka uun nusdoro ku imaanay meeshaan oo quruxda badan oo saan dadkii u qaabilaysa maasha Allah si sunnadan la waafaqay oo banaan la soo baxay ya intaan khalqi ilaahay soo imaad kumanaan kuma meesha ku soo tukatay maasha Allah alxamdulillaah aad ugu faraxsanahay dabcan Dar es Salaam waxaan u shaaday wax kale ma ahan bulshada kala duwan oo tirada badan inaan hadda ciidan kula qaato meeshaan wallahi waxyaabo badan ay ugu dhiirigeliyay sababtoo ah aniga dadka waxaan inta badan jecel dadka macnaha meelaha tirada dadka badan isugu imaanaya meeshaan farxad kuwa qaadanaya inaan ninkii farxadan kula qaato ciida dadka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaa leeyahay ciid mubaarak meel kasta oo joogtiin ciidan ciideeda caafimaad iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo Dar es Salaam ka soo ciidaystay halkaana ku ciidaya barxadda Dar es Salaam salihiya joogta balkooran dareenka kaarka ay bixinayso in intaan oo khalqi ah salaada isku tukataa wallahi ma sha Allah aad ugu farxad horta marka soo galab dadka tirada badan aad ugu farxad ma sha Allah ciid wanaagsan kullu aam wa antum bi khair waxaan leeyahay dhamaan muslimiinta ciid wanaagsan meel walba joogtaan ciid wanaagsan ku ciid insha Allah ma sha Allah wallahi farxad aad iyo weyn maadaama dad badan oo muslimiina meesha isugu imaanay ay ku wada ciidaysanay farxad ciidowada qaybsanay aad iyo aad ugu faraxsanahay maasha Allah waxaan ka soo ciid tagay degmada Daaneele gaar ahaan xaafadda Barwaaqo aad aan ugu faraxsanahay in muslim intaan leeg aan la ciidin ka ruuxiyan waa wax badan ay iga duwan tahay weliba si gaar waxaan ugu faraxsanahay in wiilkayga garabkayga uu taagan yahay oo salaadii maanta dhinac igala ogeeyo gaar ahaan muslimiintii dhan oo wada tukanaya dhinac igala tukanayo marka si gaar ah mudnaan gaar ah ay tahay micnaheedu waa mid ay iga duwan tahay ciidii hore maanta Dar es Salaam Dar es Salaam marka koowaad first way oo Soomaali ku ciidayo xaqiiqa imaade qurbaha san ka imaade waa gartay marka balkoon maasha Allah qurbaha hadda madan isku imaanays oo tukanays waa hela laakin farxadan iyo ciidan iyo ma leh hela maasha Allah maasha Allah walaa aad u faraxsanahay alxamdulillaah waxa la yaa ciidan ciideed kale ilaahay nabad iyo caafimaad aan u gaarsiiyo waxay gudubtay ida hor abey laakin ida abey meesto ana abal ana idiya aamin aamin dadku daawanaya waxa la yaa farxad igu iida dhamaantiin intaas kadib bulshada qaybaha kala duwan ayaa waxay u soo jeesteen beerta ugu weyn dalxiiska Muqdisho ee Dar es Salaam taasi oo leh qaybta xayawaanadka iyo qaybo kale oo dalxiiska halkani waa qaybta xayawaanadka ee beerta Dar es Salaam dadyow badan oo isugu jira caruur dhalinyaro iyo dadyow kale ayaa ku sugan waxaa halkan ku xareysan
حيوانات كلا دوان سيدا اللباحة ورابها يحاسكا دايركا يسيدو كلا حيوانات كلا قيبت حيوانات كرونتي حيوانا بدانا كجرا سيدا دواغا دواعادا اللباحة وحاكلا عرقنا يحاس انا كان قوة عرقنا وحاكلا عرقنا بكيلة وحان عرقنا يادا دبها اللي يرادا وقضحا قضحا لهايد بادياس اللي يهلي جري مركا حيوانات اساسا كلية بقيبها كلا دوان كجرا قيبها قبل كجرا مسحتا وعرقنا marka waa kulayta kuwaasan qaybahan aragna kamida haddana wili waa sidax muqoranayn in aragna qayb kale waxaan soo ciidistay in xabada warshadaha tarqisyarka soo ciidistay marka maalintii ugu horeysay maad waa Dar es Salaam soo booqdo masha Allah aad aan ugu faraxsanahay shabeelle maxaa ku dhaxartay Dar es Salaam wallahi wax yar badan ku dhaxarkay wax yar aan TV ka daawan jiray sida maxan Lions ka kale ee waxaan ku dhaxarkay Snake Masas ku dhaxarkay dawooyinka ku dhaxarkay marka waa aad baan la yaab masha Allah alwaahi waxa ku arkinayo مسحتا بلا والله جوا ولا مارتا ما ينيو وقتي وفرت ما يس فيلم اكو اركنيو تا هذا مارتا ها سين لغت مرتا بس عادي اللي ناس عقلار مش هذه مو قش ما ما جاج عيل اركو قلوا نحن كون لو يعسنا انا قبت واحد جو اللباح اي ما عرفت لا ما عرفت لباح مص اي يدير متعود لباح متعود لكن مسكليتا قيبتو لباح هي مسسك لباح مارك لباح وارك مركوري ساركتو ها لباح مركوري ساركو مركل المي يريسا جوجينو واكتو ولا لون كلش علان ها اي انت لباح مارك ها شو ويلا اي وي ها قبسته يا مانتا فرحد وين نوتا هاي انان كعيدنا هلكان een maarta kulan ciidno aan kulada damaashadno een maartay een bulshada weyn oo halkaan kaga soo qayb gashay ciidda inay maartay ayaguna ay halkaan imaadaan een runtii hadda waxaan joognaa qaybta xayawaanadka waana beerta Dar es Salaam runtii aadan ugu faraxsanahay runtii waliba waxaan ku arkay maanta een xayawaana aan hore kulliiba aan u arkina waan arkay een farxad weyn waa noo tahay inaan maartay halkaan een maartay imaano oo aan ciidda ku soo ciidno een kuna damaashadno qaybta xayawaanada een waraabe een mas een qoo een dabco ilbax maalada ma gaartay ma ka naxday mise waa ma cabsatay maya inta qabsaday rubi maya oo xiriya libax haywaan ka aragtay oo taabatay een mas dadka reer muqdisho ayaa si guud ugu ciidaya caasimada sanadkan si nabadgelyo ah zikri ahmed muuse tv ga shabeelle مقدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سوية هاي 20 ميجا بايتس بير سكن اينا لا سعودان رسيفر اي كجران انكبادان افر كون او كانال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه